تقدم كبغل لحة طبعاً فخردي سكو بعد حرف كيسا واحد حق الله هاي إن الاستفاع ذو أديق أو دارتي هي إن الاستفاع ذو أديق أو عن دارن سيدا درت هذا ما دارت إسكو دفاعي سا مصر دار الآن دارا إسكو دفاع دارها دي أي إسكو دفاعي سو حكا دارنا يا عندنا عدد سؤال كويديان حفيز كحلان أنت سؤال قد بلو كويديو قرينا ده سؤال توصل كويديان محكمة ده حل كستا سواء فقط قدرك بقول سيدات نيشان أي كويدي كرتو سيدا درت هذا waxaad ku tala gelisaa su'aalaha lagu weydiina marka dhaartaas ayaa maxkamaddu ku marinaysa siiqada dhaartayga daba dhe waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta inaan sheegayo runta runta oo dhan aan sheegayo runta oo dhan aan sheegayo wax kalena aan sheegin wax kalena aan sheegin run maahane run maahane intaas kadib su'aalaha tooska waxa ku weydiin doona qareenada ku difaacaya kadibna su'aalaha cross examination ama su'aalaha gudban waxa ku weydiin doona xafiiska xalaaliyaha guud محكمة تحل لك أي سؤال كوي دي كرتا أبو كاتب مالي مناكسن سيد علي مالي لمدا أبو كاتب واحد محكمة دا لو ذاكتا بعد ذا أتاقنت هاي حلقة أي دعدي maalinta taariikhda iyo sanadka waxa dhacday maalin jimcaha habeen sabti soo galaayo taariikh 26 sanadka 2024 jimcadaasi maalintii jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta malaha maalinta jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii maxay ahayd maalintaas sida maalintaas ay ku bilaabatay sida wax u dhacay ma ka warama may maalin ahan subaxii ha marka hurdada ka kacday ha maxaa dhaba maxaa sameeyso oo talaabooyin subaxii hurdadaan ka soo kacay maalintaas hurdadaan ku daahay walaalkay maalintaas South Africa imaanayay aniga maadaama elaborkan ka shaqeeyo elaborkan soo aaday elaborka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas walaalkay ayaan soo waday maalintii oo dhan oo wareejinayay oo ehladan ku wareejinayay isku aabo isku hooyo un baan ahayn marka ehladii asaga ree aabiis dhankiisan soo wareejinayay 2 saac iyo bar maray ku aadanta habeenimo ayaan guriga aabey imaaday waxaan u keenay walaalkay soo degay aabey maadaama uu hurdayay aabo uu hurdayaan soo wadaan yar marka insha Allah bariya ku keenna waa subaxnaa abuu kaate X control mar amareyno walaalkay simkaar Soomaaliya ma haysan wuxuu yirkiya rabaa cabitaanada la isku shiiday maqaayad meesha ku taalan uga gaday marka haaskii inuu u gadaa wiir aan waxaan dhaaf marka wasii qaadana 4 xabba meesha ka qaatay walaalkay gurigiisa geeyay 3 saac iyo rubi meelahaas ay ahayd marka walaalkay gurigiisa geeynaayay gudoomiye walaalkay gurigiisa ka tagay wadadii xoosh aa qaaday oo X control maraysay xaafadeeda xaq iyo dhaweyd xafadeed adiga waxaan tagay 3 saac iyo bar gurigeega ayaan galay afakaada abtaankii okay guriga markaad galeysay guriga ma aada galay mise waa laga furay xaaskayga ayaa furtay awkaate guriga ma aada galay mise waa laga furay macnay maxaa su'aal miya bimaana waxaan u farqa u dhaxay ma haytaa waxaan u macnayna waxa waaye abukaata maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaata tahay waxaan rabnaa erabixinta qaanuuneedna inaan isticmaasho su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaan weydiiso intaas maxkamaddu ku faray waana baasitaa hawsha hore u gal guriga markii aad gashay yaa la kulantay yaa joogay maxaad ku aragtay guriga awalan markaan galay xaaskayga iridayga furtay xogaan way xanaaqsaneed cabitaankii siiyay way toortay cabitaankii waan barbariyay intii karaankeyga way iga diiday ayadoo qeylinaysa qolkii aan galay waa jiiftay maadaama maanta dhan wareegayay walaalkii wareejinay waa daalanay anoo jiifay hurdadayga naxsay dhowr shay igu soo toortay waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay adoo ifurun caawo ma jiifaneed aniga intii karaankeyga waa barayay gudoomiye way iga diiday waxay tiri adiga nin miyey noqonaysid ilmeygana abuma u noqonaysid waa inaa ifurtaa
أنا وحيرة وحول بوكوس مي قريانا كسود الجي وحول بعنت أنت بدل ما كوسيا وكو عاوية محاقرض وكاس مي وحيرة ما بوك أنا عسني نين أضيع هستاب بشي لح بقرة دارسين عيو المهي جا أبوه نقول عيو أديجا إفر إلا إلا أنتي كران كي جا وبري قدومي وحيرة أنا وحيرة ألعب أنا كأن صدي قريانا كأنا أغلي جيف لا كم ده نين مي جا دم بينا يا إيراني أيضا واحد ترين كان أضيع كان سنة أسانه كو أروس أبشين أنت السيناي أنت يعني سكو قف سنة واحد تري أنت قادر له تجوب يتري درب تد أنا واحد أمرك أنت نن يقعد دم بلا هنا جوب يد أنت عير على بتان وابا حي قدومي لا ميجان أدي شدا على صوغة تي قل يرى نسينا مش لقيا لو ضد كمرتدا قبل حاس كيجا شغاله إلى بور كو كم يدوي ماجري قل كاسل لسي حجري marka qolkiya ka soo bilaabay waa gubay ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkan alaabtaada ka qaado intaan ku leeyahay gubaan dhahaniga intaas markii hadalkeena marayo way iga soo tagtay anina qolkiyan ku sii jiray taleefankayga wixii muhiim ah ka qaadaan sidahaayay hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedan maqlab doomin oo ku soo orday qolkii gubanay ayadoo ku dhex jirtaan u imaaday waa badbaadiyay intii karaankeega بنان كان كان دبكيان كدميي إريد هوران كاني إلمي هي غريو كلابتي إلمي هي سوى بحيي بنان كهوران كاني كدب إريدان فوري داتكي درسكا ودا إمادي ماشا أنا جنيدي دو حكو جرت غاري إنا سوقا حاسكي قادو إسبتالكي ما داما قوادا قرابتي دا بدومي ماشو كوبناي أنا وحا مغلي هل الدلو هل الدلو هل الدلو وحساسا مغلي أنا نفتي دا لعرر بدومي غاري غاتي وابح حاسكي قدومي يعني مقبن وانا جاء الله قف والبانا اوغ ما انت ما لبدين البوركان كوز شقين يعني قف والبانا يقانا حمان وموسى اقون انتي كرانكي واعا وجرى قبل اسحاسكي ولقينا قعان ومقادن ولقينا هذا الحلم دي اسقاقف سيقان مدد اسبوع صعود موي واحد ارادة مجرين وحالك الدواجي اذيقنا هدى اتك الدواجي سي شي ذالك inu shay ku jiray sheyga shidaalka uu ku jiray maxkamada la wadaag sidoo waha iyo cabirkiisa maxkamad waa la wadaagaya gurigeega waa ka soo baxay wax caaga ma wadan markan gurigeega ka soo baxay dukaanka tagay dariskeena ninka dukaanka waa la soo weydiin kara caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka la kada ka qaatay waliba biya ku jiray biyihii aan ka daadiyay kaalinta shidaalka tagay shidaal uga soo shubtay gudoomiye wax caagsan la ma wadan hal soo weydiyo ninkii dukaanka ka gataa jooga waxaa la tilmaamay in xilligii aad bixisay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay yaa joogay garaashka garaashka markaan galayay qofna ma joogin aniga waxaan bixi jiray morning hore adiga 12:44 aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay gaarigeega baawurta waa lagu soo kaysi jiray irida ala dhigi jiray markii guduhuuna ku jiraa laakiin si markaan baxayo salaadda subax laga baxo aysan baawur kale noo xirin oo aan meesha ugu daahin wax dadana ma joogin meeshaas ugu dambeeyay xaafada imisa deganeed xaafadaas xaafadan laba bil ku dhawaad deganay laba bil aan deganay bisha hadda u dambeeyay tii dhamaanayday ahayd waxaad arkaysaa marqaatiyaal fara badan oo maxkamadda la horkeenay maragaasi waxaad ka taqaanid haday jiraan maxkamadda la wadaag maragaas kala faasiga su'aal ku saabsan dhacdada inuu ku warbixiyay weydii kadib markaas qiimeynta maxkamadda leh kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hal dilo ee aad carartay xaqii aad gaarigeeyo un baa watay wadadaas ku qararay gacmihii aniga labada gacmood sanka labada dhagood waxa ka gubtay labada gacmood wax kuma qaba karin gaarigii waa wada cabaar markaa waday waa wadi waay gaarigii waa ka degay bajaaj aan raacay waay qaaday suuqa xoolaha ii geeday waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow marka xaafada suuqa xoolaha meesha laamiga looga degay guri walaashay dhagaxa ku xiran wax ma haysto ni walaalka uu gubana aan dhahaa ahaa dhahay sidii aan uga tagay marka cid kale guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray
مجرين المها سوكي المين انا صاحب باري قدوم يقول كذا وقال اي انا صوت حمباري وحكام وغدو دب لا بدك عنوت سنكما مركز سيده وكوسو غاري دب كان محكمة دلوداك هذا فا فا هنا sida ay ugu soo gaaray anoo qolki jiifka ku jira oo aan rabo inaan go'o qeyladeeda haaskayga maqlay oo ku soo orday qolkiya soo galay qolkii ayadoo ku dhaxrafanayda uu imaaday gacmiyan ka qabtay dabkii waa ka damiyay kulli qof miirba ma lahayn ba markaas dabkiyan ka damiyay ee maxay ahayd si fiican aan uga damiyay banaanka hore u soo bixiyay dabka inta aan ka badbaadinayo uu ugu gaaray mooyee dab aan haaskayga ku gubay ma aheen uma noqorin waayo cunugi caloosha igu heeday oray ilaheed anaaba rabay awlaadii idhis ina arko xumaan intaas la eeg ay ugu sameeyay aan u gubana waligay ma arkin bo xilliga ay waxas dhacaayaan caruurtu ma soo jeedeen caruurtu way jifay waxaan rabaa inaad u tilmaamtid kaliya banaanka la sheega banaanka lul allah u naxariistay iyo caruurtaba banaanku ma guriga dhexdiisa banaanka ma saganjeelka banaanka dariska oo wadada ku aadan haaskii horta markaa war banaankeena ilmihiina waa soo bixiyay kadib anaa ganjeelka furay banaanka u soo wada baxnay markaa anaga waa naga dhamaatay su'aalaha intaas ka